habeen wanaagsan saaxiibyaal u diyaar garoobo wararkeenna caawa waa arbaco khamiis ay soo gelayso waana 16-ka diseembar 2020 caawana saaxiibyaal wararkeenna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a xiisad culus ayaa ka taagan xadka u dhexeeya soomaaliya iyo kenya iyo cabsi dagaal oo laga cabsi qabo in badan kaga haya awoodaha militari ee dalalka soomaaliya iyo kenya aan wax badan aan ka eegi doona awoodda militari ee dalkeenna iyo meelaha aan ku xoogannahay iyo halka kenya ay naga sarreyso. warbixinada kale waxaa qaybka cabdikariin guuleed iyo xasan cali qeyre oo ku kulmay magaalada dooxa iyo tuuno durba soo baxaya roob loo amar culus ku bixiyay in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilka saraakiisha militariga. dowladda soomaaliya oo dejisay qorsho cusub oo ay doonayso in mar kale kaga hortagto bannaanbaxyo ka dhaca caasimadda. cumar finish weji kale ayuu u yeelay dabadbaxyadii shalay ka dhacay degniin culus ayuuna u diray mucaaradka yaa fududeeyey safarada qeyre uu ku tegayo dooxa iyo raashka. wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa kulamada halkaasi ka soconaya iyo ciidamada haram cad oo aan helay xoogo sheegaya in hub culus ay ka heleen turkiga. qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyaal qayb ka noqon doona wararkeenna. qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe inoo dhe gambaleelkana taaboosay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo wararka gaarka ah halkan aan ku baahno. waxaynu ku bilaabi doonaa saaxiibyaal ee tan iyo markii dowladda soomaaliya xiriirka dhanka diblomaasiyada u jartay waddankaasi kenya waxaa sii kordhayay xiisadda ka taagan xadka dalalka soomaaliya ee kenya. waxaan maanta si guud u eegi doonaa warbixin ku saabsan awoodaha militari ee dalalka soomaaliya ee kenya, quwadaha dhanka militariga iyo xogo ku saabsan xiisad ayaa ka taagan xadka u dhexeysa dalalka soomaaliya iyo kenya una dhow magaalada madheera kadib markii halkaas la sheegay dowladda soomaaliya ay ku daabusho ciidamo badan. wargeyska caanka ee kasoo baxa kenya daily nation ayaa soo xiganaya dadka deegaanka wuxuuna sheegay in halkaas ay soo gaareen ciidamo badan oo soomaaliya. warkan kasoo baxay saacado un kadib markii dowladda soomaaliya ku dhawaaqdeen xiriirka dhanka diblomaasiyada u jartay dhigeeda kenya ayay amartay diblomaasiyiinta reer kenya in 7 maalmood gudaha dalka ay iskaga baxaan. soomaaliyaasa diblomaasiyiintooda ay amartay in dalkooda ay ku soo laabtaan ayaa qaar ka mid a dadka deegaanka u waramay. wargeyska daily nation ee kasoo baxa kenya oo ka mid a warbaahinta ugu afka dheer ayaa sheegaya in ciidamo badan oo militariga soomaaliya ah ay isku diyaarinayaan goobaha muhiimka ee xadbeenaadka u dhexeeya labada dal. waxaa sidoo kale la sheegay in shalay dowladda soomaaliya diyaarado militari ah ay ku geysay xadka ciidamo badan gaar ahaan degmada doolow iyo luuq halkaasoo ciidamo badan la dhigay. sarkaalkan u hadlay warbaahinta kenya ee daily nation oo magaciisa la qariyay ayaa xaqiijiyay in ciidamo badan oo soomaaliya ay kasoo tallaabeen xadka kuwaasoo ku sugan xuduudda labada dal. ma jirto wax waraa dowladda soomaaliya kasoo baxaya oo xaqiijinaya saraakiishan iyo ciidamadan halkaasi la geeyey. haddaba daawadayaal, si guud waxaan u eegi doonaa isbarbardhigga awoodda militari ee soomaaliya iyo kenya. wargeyska kasoo baxa waddanka maraykanka ayaa dhowaan waxa uu soo bandhigay liis muujinaya awoodaha militari ee waddamada caalamka. warbixintan waxaan ku eegi doonaa farqiga awoodaha militari ee dalalka soomaaliya, kenya iyo ethoobiya. inkastoo arrimo badan lagu eegayo xogaha waddamada soomaaliya iyo ethoobiya waaso soomaaliya iyo kenya maadaama labadaasi waddan hadda uu ka dhexeeya xiriir aada u hooseeya, waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa awoodaha militari ee kenya iyo soomaaliya. haddii aanu ku bilaabno kenya, kenya waxa ay kaalinta 84aad kaga jirta liiska waddamada lagu qiimaya awooddooda militari ee ka kooban 138 dal. tirada guud ee shacabka kenya waxa ay ka kooban yihiin ilaa 48 milyan oo qof. tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 19.698 kun oo ruux oo u dhiganta 40% oo ka mid a shacabka dalkaasi kenya. 12,666,245 qof ayaa awood buuxda u heli karta inay ka mid noqdaan ciidanka sanad kasta. tirada dadka da-doodu soo kobciso ama soo weynaanayso ku biiri kara ciidamada ayaa ina la sheegay inay gaarayso 848,307 qof. tirada ciidamada militariga kenya hadda shaqeeya qiyaastii waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 24,050 askari. sida lagu xusay warbixinta kasoo baxday wargeyska maraykanka, mana jirto kayd ciidan oo ay militariga kenya ay leedahay. awoodda ciidanka cirka ee kenya, isku dar 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka waddankaasi kenya. 17 ka mid a diyaaradahaasi waa nooca dagaalka, 20 waxay kala gudbiyeen saanadaha militari, 32 waa diyaaradaha tababarka, 2 waxay fuliyeen howlgallada qaaska ah, halka 79 waa diyaaradaha qumaatiga u kacay helicopteriska. awoodda ciidanka ee dalkeena waa awoodda ciidanka dhulka ee kenya. ciidamada dhulka ee kenya waxa ay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaaman, 30 oo guwa madaafiicda, waa 30 gaadiidka madaafiicda isrogah,
صدن إيشان ولا بعدين إيشان ومدافع له لجيفيو كينيا ماله أنا قلب جنتال هذا لغور ركبه أود إذا ما ضبط ده كينيا هنتد جود إذا ما ضبط ده كينيا واحد لغور قياس سكالي تطبق كم ذا ودوم قوة سكر مر جوكتا قسم يبيها كينيا ماله مراكب ديار ضها قادة يكو حبر بريه يكو قيابته خاصة يبيها كده قلما daqaalaha ku baxa military-ga wadankaasi Kenya miisaaniyadda loo qoondeeyay howlgalka gaashaanniga ama difaaca wadankaasi Kenya waxa lagu qiyaasay inay gaareyso $121 million oo dollarka Mareykanka deynta dibadda ee ka hesha Kenya waxa lagu sheegay inay gaareyso 72,000 muhiimada juqraafi ahaan ee Kenya baaxadda dhulka ee laba jibaare wadankaasi waxa lagu qiyaasay inay gaareyso 580.367 km dhul xeebeedka Kenya waxa lagu qiyaasay inay gaarayaan 536 km xuduuda wadamada ay la wadaagtaa waa 3,457 km Kenya ma lahan marin biyood ay isticmaali karto hadaba dhinaca kale daawad ilaan eega awoodda military ee dalkeena Soomaaliya Soomaaliya waxay kaalinta 536 kaga jirtaa liiska wadamada lagu qiimeeyo awoodda military ee ka kooban 538 dal sida ku xusan warbixintan uu diyaariyay wargeyskan ka soo baxay Mareykanka tirada shacabka Soomaaliyeed waxa lagu qiyaasay inay gaarayaan 12,258 qof tirada dadka ku biiri kara ciidamadeena Soomaalida waxa lagu qiyaasay inay gaarayaan 2,700,067 ruux oo u dhiganta 4,500 dadka shacabka 1,221,300 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka sanad kasta tirada dadka da'doodu soo kobciiso ay kuna biiri kara ciidanka ayaa la sheegay Soomaaliya inay gaarayaan 121,589 qof tirada ciidamada military-ga Soomaaliya hadda u shaqeeya ama qiyaasi u diwaan gashan waxa lagu qiyaasay inay gaarayaan 20,000 oo askari sida lagu xusay warbixinta ma jirto ciidamo kayd ay Soomaaliya leedahay hadii ay dagaal culus ay wajahdo ciidanka waa awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhanka ciidanka cirka ah sida lagu xusay xogta ugu dambeysay ee la soo bandhigay sanad kasta oo la qiimeeyo awoodaha military-ga wadamada Afrika tani waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay salaheen ciidamo kuwa cirka ah iskaba daa diyaarada drones ama kuwa helicopter intaba awoodda ciidamada dhulka hadii aan eegna ee Soomaaliya Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi 100 gawaadhida gaashaaman Soomaaliya ma lahan madaafiic iskooda isu rogta ama ishagta Soomaaliya 3 madaafiic oo kuwa la jiido ayay leedahay 10 qalabka lagu rakibo gantaalada waa ay leedahay awoodda military ee badda Soomaaliya hantida guud ee ciidanka badda Soomaaliya waxa lagu qiyaasay 3 doomood oo kuwa kormeera biyaha joogtada Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada iyo kuwa wax burburiya ee maraakiibta dagaalka la gala iyo kuwa biyaha hoosadaba mara wax soo saarka saliidda Soomaaliya ma jirto ceelal saliidda Soomaaliya ay leedahay ma jirto saliid kayd ah Soomaaliya ay leedahay dhaqaalaha ku baxa ciidamada military-ga Soomaaliya Soomaaliya miisaaniyadda loo qoondeeyay howlgalka gaashaanniga ama difaaca dalka waxa lagu qiyaasay inay gaareyso $62,200,000 Mareykanka deynta dibadda Soomaaliya ay ka hesho waa $5,000,000 muhiimadda juqraafi ahaan ee Soomaaliya baaxadda dhulka ee laba jibaaran ee Soomaaliya waa 537.656 km dhul xeebeedka ku teysan Soomaaliya waa 3,250 km xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waa 2,378 km Soomaaliya sama lahan marin biyood la isticmaali karo hagaag daawadayaal warbixintaas waxaan ku soo koobaynaa awoodaha military ee Soomaaliya iyo Kenya aan ku eegnay xiisadda diblomaasiyad ee labada dal oo u muuqata mid cirka isku sii shareereysa halay laba warbixinadeen ugu dambeeya yar soo qaadan doona daawadayaal magalada Dooxa ee caasimadda Qadar si kadis ah halkaas waxa isku arkay Xasan Cali Qeer iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed Turbul waxa soo baxay tuhuna la xariira saaxadda waa siyaasadda Qadar ee isticmaalaysa doorashada warbaahinta gudaha dalka ayaa soo xiginaysa ila wareedo ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeer iyo madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo labaduba qayb ka midowga musharaxiinta Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Dooxa warbaahinta ayaa sheegaysa in la ogaado xog ku saabsan safarka ra'iisul wasaaraha hore
dooxa uu ku tagay iyo weliba sidoo kale cabdikariim xuseen gooleed waxyaabaha sida gaarka warbixintan waxay sheegaysaa in safarka qarsoodiga ah ee raashka uu ku tagay uu kaga sii gudbay waddankaasi qatar qeyre halkaasuu kulamo qarsoodi kula qaatay cabdikariim xuseen gooleed waxaana kulan kale ku weelinayay saraakiil ka tirsan sirdoonka soomaaliya sida ila lagu kalsoonaan karaya sheegeen gooleed si lamida qeyre iyo isna qaab dhuumaaleya si aa ugu tagay magaalada dooxa maalmihii dambar wuxuu ku sugnaa magaalada nairobi caasimada kenya tegitaanka labadaani ee dooxa ay tagna ayaa la sheegay in dowladda qatar ay doonayso inuu ku qamaarto qeyre ama guuleed midkood waxaana shaxdana la sheegay inuu meel sare ka eegayo fahad yaasin haddii ay sax noqoto warbixintan ay warbaahinta iyo weliba ilaah lagu kalsoonaan kara ay baahinayaan waxaa la tilmaamayaa in dowladda qatar laga yaabo inay ku boodo falsafadda madaxweyne farmaajo lagana yaabo inay ku qamaarto guuleed ama qeyre guuleed ama qeyre waa labada nin ee hadda ifafaalaha ugu badan leh iyo dhaqaaqyada badan ka sameynaya dhanka ololaha doorasho marka loo eego arrintan ayaa keentay in meelo badan oo ka mid a waa arrintan ayaa keenaysa tuhnada lasii xoojinaya ah inay ku soo bixi karaan doorashada qeyre iyo safar dhuumaaleysi ku tagay raashka kadibna wuxuu kaga sii gudbay magaalada dooxa ee caasimada qatar sida xoogaha lagu helay ra-iisul wasaare roble wuxuu amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo raggii laayay saraakiisha milatariga ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan waa maxamed xuseen roble ayaa mar hore ka tacsiyey eheladda iyo asxaabta saraakiisha milatariga soomaaliya lagu laayay degmada ballanbale ee gobolka gagaduud ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo ku hadlayay munaasabada xalay ka dhacday magaalada dhuusmarab ayaa sheegay in saraakiisha ay ahayn kuwa u adeegaya bulshada soomaaliyeed si arxan daraale loo dilay isagoo ciidamada amrana inay gacanta ku soo dhigaan madaxda dowlad goboleedka galmudug ilaamaha ammaanka ayaan ku amraya in si degdeg gacanta ku soo dhigaan dadka ka dambeeyey dilka loo geystay saraakiishiina milatariga qaybta 12aad ayuu yidhi dowladda soomaaliya se waxaa ka go-an in dadkaasi la ciqaabo saraakiisha la dilay ayaa tiradu waxay gaarayn lix waxaana la sheegay in xilligaas ay ku sugnaayeen xero milatari oo ku taala degmada gureceel ee galgaduud ka tirsan waxaana dilkaasi la sheegay inay salka ku hayso aanoyn qabiil oo loo aaneynayo inkastoo taliyaha milatariga arrintaas uu ku tilmaamay mid been abuura qabaadaba warkiina soo gaarnay ee cumar finish weji kale ayuu u yeelay banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada caasimada ee muqdisho isaga oo mucaaradkana ku eedeeyey inay hurinayaan banaanbaxyada caasimada ka dhacaya guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada cumar maxamed maxamed cumar finish ayaa ka hadlay banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacay shalay magaalada muqdisho isagoo ka digay in gobolka banaadir laga abuuro qalalaaso amni guddoomiye cumar finish waxa uu sheegay in dadka shalay banaanbaxa dhigaya ay ahayn maleeshada hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka ay kasoo horjeedeen go-aanka dowladda ee xiriirka ugu jirta kenya mar haddii dalkeenu uu noqday kuwo la iska dandaansado ama la iska soo galo waxaan ku qasbannahay inaan sameyno wax walba oo dalkeena ku difaacayna ayuu yidhi kuwa hadda rabshadaha bilaabay waxaa weeye waa kuwo taageersan dowladda kenya ayuu sii raaciyay cumar finish oo u muuqanaya banaanbaxyada caasimada oo weji kale u yeelay waxaa hadalkan intaa uu ku daray in ay dowladda soomaaliya ka go-antahay in tallaabo ay qaado si looga hortago qalalaaso amni iyo mid banaanbaxyo laga abuuraba hadalka guddoomiyaha gobolkana duqa caasimada cumar finish ayaa kusoo beegmay xilli shalay muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha soomaaliya kaas oo badi dadku ay dhigayeen hagaag daawadayaal warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii saaxiibyaal maantana waa naga intaas